golaha wakiilada ee jamhuuriyadda somalilan ayaa toddobaadkan waxa ay ansixiyeen xeerka shirkadaha caymiska ee lamberkiisu yahay boqol iyo afar labada kun iyo laba iyo labaatanka xeerkaas so oo ah xeer lagu maamuli doono shirkadaha caymiska ee ka shaqeeya somalilan xeerkan oo ka kooban saddex iyo toddobaatan qodob ayaa golaha wakiilada somalilan ay dhowaan cod aqlabiyada ku ansixiyeen iyagooo qodob qodob u ansixiyey haddaba xeer kan oo aanu falanqayn doono kadib markii golaha wakiiladu ay ansixiyeen waxaa marti igu no, e, ah oo ila falanqayn doona isla markaan wax ka weydiin doona waxyaabaha ug waaweyn ee uu xeerkani xambaarsan yahay cilmi baare kamaal shaacir oo isagu ah aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha iyo caymiska oo isagu ku nool magaalada hargeysa

reer galbeedku markaa hay-adooga si ay u geli karaan ma kan caymiskan islaamka gelayaan iyaguna maa aaminsanad inu kan islaamka magaranaysaay nidaamkood mawaafaqsana marka waxaadmoodaa meelahaas oo kale ubaahan in la yar daraaseeye runtii okay marka nkamal cidda ay sida tooska ukhuseeyo ee xeerkani marka laga yimaado shirkadaha magaranaysa ayay qaarkoodna hore u aasaasnaayeen qaarna iminka la aasaasayo ya kale u huseeya xeerkani ee horta runtii xeerkani wuxuu quseeyaa xeerka waa xeerka shirkadaha caymiska ayuu quseeya

kuwaas oo kale iyag laftooda de waa ea eer waba ka oanayayo siday isku maamulayeen iyo sida heshiisyada ugelayeen iyo magaranasa yey laba hirkadoo aday sku biraan siday heshisyaood dhaayeen hadday hirkad tsaaleahaan oo kale msallato oo yani dadkii ku jiray ee bulshada ahaa macaamiih ahaa xalka lagu wareejinayo iyo heshiisyadaaso an b runtii ayuu ka sheekaynaya oo waxaaso dhan waa damaanad aadaya hayadda amiska ranka aya runti aranka ga mas-uula

okay marka laga hadlayo im maadaama d wax cusub tahay o dadkeenu ay dhaqankii hore iyo maktiiyo dadks wax urorin jireen ay aaminsan yihiin iminka nin gaari wata oo hargeysa ka dhexshaqeeyey ama gobolada somaliland kadhex haqey marka laaha imial miyaanu uarki karin intaasu culays ku tahay oo dhaqaale laga doonayo bil kasta ama sanadkii horta runtii markad dhinac ka eegto waxaweeyaan way noqon kartaa dhinac marka ad ka eegtana waa l idhaa d riskigu ama khatartu de wa wax markasta kugu dhici kara

waxaaso dhan bu ma garanaysa ayay n ayu ayuu yada lafteeda amraya waxyaalo amray aa kamida ina yad lafted khubarooyin ay qabsadaan o ay magacaabeen guddiyo yani caymiska ka shaqeey oo daraaseeye oo ma karaneysa y heshiisan hata sa udhacayaan aqoon ule marka amalo laga hadlaya cymis o kale wa n duwey cafimaat ofka caimis ugeli karaya waxbarahadmarka caymiskan imika l mxu ahaye xerarkiisaxeerkan la ansixiyey

ugu dambeyntii dadkenu maadaama oo ay mxuhad arrintan ay ku cusub tahay si ay arrimahan xeerku waajibinayo magaranaysayde looga baahan yahay inay sameeyaane loo tusayo in ay badbaado badan ku jirto ama khasaaro badan ama culeys reerhi fuolayay looga dul qaado maxaad ugu dambaynti ku talin lahayd si magaranesa y arintaasi o meel marto orta runtii waxaan ku talin lahaa horta weli xeerku baarlamaanka hadda ansixiyey

aada iyo aad bu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay waxa uu ahaa kamaal abiib camaal shaacir oo isaguo ah aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha islaamka iyo weliba dhinaca caymiska oo marti igu ahaa qodobkan aanu ku falanqeynaynay xeerka dhawaan golaha wakiilada ee somaliland ay ansixiyeen ee xeerka caymiska shirkadaha somaliland ee xeer boqol iyo afar labada kun iyo laba iyo labaatan انت البرنامج كلامي دكلومينو واحد كيتجي يعني انا واصل بان صحا صحا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عدد ما سن سلام